marka aan ka gudbayn taas waa kafta saddex qodob baan ka hadlahaya haddii aan la idmo waxyaalo kale marka aan saddexdaa isla meel dhignana waxyaalo kale an ku dari doonaa haddii aan laidmo waxyaalahaas jeebkay gu jirahayaan ciwaankuma aana soo darin o waxaan ka hadli doonaa waxaan arkahayay odayaal yidhi absame kuumadaanu nahay oo jigjiga ka hadlahayay hadalkooda waxbaan ka dhigi doonaa haddii allah idmo ilaahay igu simo waxaan ka hadli doonaa oo kale haddii alla idmo ogaadanyana waxaan war idinka hayo waa kaanu sheegay inay gurmud soo sameeyaan waa kaanu sheegay dagaalka inay galaan waa kaanu sheegay haddii ayna dagaalka galayna ii doorka resef area degan ee la degen in uunan kudimanin laas caana iyagoo jooga bartooda yanaha ay iyagu kama ku dagaalamaan ama iskabu ku wada joogaan arrintaana war baan idinka siin doonaa haddii aanlaidmo inta aan ka hayo odayaasha hadlay eo arrintaa oo war idinka siinhayo waa ogaadeenkabsamo kuumada iyo informationkiisa oo wada socda waa qodob qodobkalabaad idoor baan hal dhihi doonaa haddii alla idmo kidibyo badan baan dhegaystay la iisoo diray ay ku wada hadlahayaan ay been isugu sheegahayaan ay waxanjiri sheegahayaan tala xumadii ninkii muxuu yidhi shalayna waa talaxumad maantana waad orod xun tahay tala xumadii shalay ay wadeen un ay wadaan oon macle u samaynaynin ilaahay biniaadamka adduunkankada uu keenay wuxuu u keenay oo bin aadam inooga dhigay oo adduunkan kada waxa jooga o han laynoo mulkiis caqligu inumananoo sameeyo xumaanta inaankaga leexano gefka iyo gardarada inaan iskaga celinno inaan ku tashano caqligu waa inuu ku hogaamiya laakin ma aha inaad sida xoolaha u dhaqantid haddaad sida xoolaha u dhaqantid wabamadaantdaaanuhan iyo ge iy bahayntanulaanwabamanwaxaarajaynayaa dhegihi ilah waaniy lakiin qofku marka uu ibro hawadaadu hadday bankkuu sheegto dantaada runkuusheegtalayii qofku marka uu kibro ilahay baa qur-aankiisaku sheegay saddex jeer baa reer beni israaeil inay addunka qabsanaaan marka dambena ay jabhaanila qur-aankku sheegan adduuna waynu aragnaamaantaiyagoo u wada aeeg laakiin waxaan garan lahay ninka miskiinka ah ee idoorka ee jooga hrgeysi iyo burca ee labada kel jooga ee kibirsan emidia wuxuu doona iskaga hadlahaya edorow afgodbed waxa leyidi nabadna waa kaa gaya colana wa okaama qabto idorna hal baan dhihi doonaa hadii allaydno waxaan la hadli doonaa on si guud ula hadli doonaa daarod haddiiallydno darood dbaan si guud ula hadli doonaa jirib kasta oo daarado biyaha daarada gooni baan ula hadli doonaa meesha marka aan soo galay hadalkaygu laba qodob buu isugu jiraa waa mid aan dadka aan ka soo jeeda ee daarood kula hadlahayo oon iyaga ku siinhayo garashadayda wixi ilaahay fikirkaygae ay tusay iyo mid information ahoo dadka aan la wadaagahayo daarood waxa aan kala hadlahayo iyagu gooni u yahay dadka idinlama wadaago toddobaatan iyo kowaad na sheergaraysana waa jeclaanna si fariinteennu meel dheer ay u gaadno wixii kale in dibkaga der dib baan idinka sheegi doonaa odayaal baan arka haya saaka la iisoo diray aalasey oo ka hadlaya jigjiga waxa aad ku hadasheen mid baan ka dhihin idinku waxaad tihiina mid baan ka dhihin odayaashii absame ee anugu aan arki jiray ama kuumada ean arki jiray horta halninoon idinka gartamo aana arag niman kofiyad baclayaal ah oo isu ururay danta aad leedihiin anuguma aana garanine oo gaas dhagoolo ah oo aan waxba ogeyn inaad tihiinba iisoo baxday waxaad ceebayseen magacii absame kuumade waxaad ceeaysen ceebayseen ood xumaan iyo dadnimo xumo iyo garasha la'aan u soo jiideen dadka aad sheeganaysaanee absame haddaad tihiin iyo haddaydaan ahaynba I I so ground, in kasta oo raggii anigu aan garan hayay ee absame garaadadii iyo uwaasadii nin uuna idinkaga jirin haddana waa laga yaabaa inaad tihiin laakin rag wax ogma tidin idinka waxbaan idin dhihi hadalkiinni waxbaanka dhahayaa hadalkiinni waxbaan ka dhihi horta idinku absama kuumada marka aad tihiin waxaad tii niman daarooda oo haddana kablalaa waxaad dhahdeen oo hadalkiinna aad ugu badnaa oo aan aadu dhegaystay waxaanu nabad ugu baaqaynaa habar jecle iyo dhulbaante languejka noocaa markaad isticmaalaysaan inaad yaxyahdaanbay ahayd inaad xishootaanbay ahayd inaad isla yaabtaanbay ahayd haddii aadan waxba ogeyn soomaalida waxaa layidhi been way sheegtaa laakiin beel ma mahmaada xaajanan ninaan ogeyn ba indhaha ka ridaa layidhi haddii aadan waxba ogayn oo aadan xogogaalahayn xaajo aad ogayn lama galo becauex iyo inaad xaajadii aad khaladid bay keenin waxaad aad ugu celceliseen habar jecla iyo dhulbaante bal aqliga iyo garashada ilaahay idin siiyey haddii aad wax og tihiin iyo hadday aqli idinka tahayba bal waa sidanaa ila fiiriya dhulbaante waa jilib siciid harti oo harti ka mida toddobadailma harti buka mid yaha idinkuna waxaad tihiin kablo lax oo harti iyo kablolax baa walaala ah habar jeclada aad ka hadlaysaan waa afar jilib oo idoora oo idoor ku soo abtirsata hal jilib oo ka mid a afarta jilibee habar jeclobaa waxay lafac yihiin nimanka la yidhahda kablo lax garxajis marka la yidhaahdana eidor bay kusoo wada arooraan dhulbahanta waa ina wiil waa wiil ina harti ah waxaa la yidhi islaam ba intay wiil dhashay wiilkii hadal laga waayay alla ilaha wiilka iga hadli alailaha wiilka iga hadli alla ilaha wiilka iga hadli wax walbo ilaahay aad ka baryaysana qof islaana marka aad tahay waxaa fiican inaad ku ladho waxaasu hadduu khayr kuu yahay wiilkii ilaahu iiga hadli markii ay lahayd wax khayrle ilaahu iiga hadli ma ayna dhiina waay tilail ilaah wax aan looba joogino iyadii hooyo liddi ku abuu ku yidhi anu afkaygama soo marin karaen hadalkaa waxaan uga dan leeyahay inaad iska aamustaana wadday ahayd dagaalka soo bilowday ee erir samaalo oo uu ku jiray oo dhan ee oroma ay ku dhimatay ee godobiirse uu ku dhintay ee ciise uu ku dhintay ee uru samaalo uu ku dhintay ee iiddoor uuna u kala maqnayn ee gabooya uu ku dhintay ee aynu isla ogeyn ee wakhtiga intaa leeg socday ee aad <muchas> ogeydeen maatidiii dhulbaante idinka oo niman kabla laxaa oo laandheerihii daarood aa ogaadeen iyo absamow iyo kumadow aydaan waxaad ka geysateen una jirin taageero kale mooye aydaan gelin laandheeraha waa in loo baxsado xogiwaa inuu macnasam ee aynu isla ogayn ee soomaali oo dhan xogtaa ay taakataaka ahaysay waxaa nasiib daro ah ee dagaalka aynu isla ogeyn ee intay jebiyeen oo magaaladoodii ka saareen iyagoo madaafiicda maatidoodii iyo caruurtoodii lala dhacahayo oo saddex boqol iyo siddeetan kun magaalada laascare keli ay ka qahday dhulbaantaha kale kuma jiro ee magaalada aad ku nooshihiin eed seeganaysaan eed ka hadlaysaan ee jigjiga ay maatidii ka soo qaxday idinku <migueling> imanaysay ee intay iska saareen ay dhaheen taaka ayna ku gudbin dadka ayna dulminin ee oog iyaga oo ilaa hargeysa ilaa buraca ciidankiina jebiyey waxay haysteen na qaatay ay dhaheen halkaa hayna dhaafinnina dulmiba iyagu inagu sameeyeene inallaha mac saabiriina ilaahi mucoda waxau yahay kuwa samre waxaynu ku guulaysanana waa samirkeeh ayna halkaa dhaafin ayna dhaheen ee maatidii ka soo qaxday laascaana iyo s sc aidinku timid magaalada jigjiga

waxaanu gogol ugu baaqaynaa dhulbaante sheme onyu baan idin leeyahay ceeb baa idinka buuxda madhmadh baad ku hadasheen ceeb baa idinka buuxda rag wax lala hor yimaado ma aydaan la imanin magaca absamaad ceebayseen iyo kuumade magaca ogaadeen baad ceebayseen ninbaa beri loo bixiyo gadhnin kale siideen rag aad u gadh waa weyn baad ahaydeen oo waa idin arkayay marka aan idin qiimeeyey anugu ean idin fiiriyey niman wadaadda iska dhigo oo gadh waaweyn oo akhriya adduunna aan ogayn oo anugu aan u bixiyey keligeed noolayaal oo soomaali gobolladooda meel walba ku nool oo iyagooon waxba u ogayn mar miidhiya iska qabsada oo wax ay soo biiriyaan aan jirin oo xaajada barhtanka dara budlo geliya kuwaanbaan idiin famaynaatiin laakiin nin absama ah oo dhiig leh oo daneyn leh oo biyaha daarooda oo saaka aan xogta waddankaa iyo meesha waxaa ka socdaa nogeyn ma jir waxaan idin leeyahay waxaad ku hadasheen madhmadh waxaad ku hadasheen wax aan re ku hadlin oo qudun ah baad ku hadasheen waxaad ku hadasheen ceeb iyo ilhaano iyo inaad ceebaysaan dadka aad ka soo sheeganaysaan magacooda inaad ceebaysaan baad ku hadasheen waxbana kama jira wixiina dhowr iyo labaatan nin buu iidoor marahayaa oo mar walba intay soo duulaan ay gaada ku dilhayen iyo aay ku dilhayaendhulbahanta marka laga jawaabana iddoor wuxuu la taagan yahay waanala weerarahayaa oo waa inaan isdifaacno wayno garowiya guushe nimankaa meesha ka hadlaya addoonta ahow ee absamo sheeganhayo waxaan ydin idhi horta su'aasha aan idin weydiinaya dhalasha ahaan haddii la yidhaahdo ogaadeen khaasatan marka la yidhaahdo waa labada hooyo walaal waxaa la yidhahdaa haddaad walaal maqashay walaal aabbahaa dhalay walaalama tiidin walaal waxaa weeye hooyadaha midka ay dhashay ninkii aabbahii baha badan leeyahay baana og arrintaa midka aad walaalka dhabta ah ee dhiigga ah ee danqashadiisu ku taabanaysa waa midka aad ur uurka hooye wada shaaxtaan dhulbaantia ogaadeen uur hooye wada sexdan niman ilmaadeera oo calidhuux iyo qamaan bulxan iyo wakhtigay isu gabyahayeen io door oo soo jabay oo dagaalkii rayidka la yidhaahdaa ee wakhtigii ingiriis intuu waddanka ogaadeen iyo dhulbaanta ingiriiska colbay la ahaayeen intay jabeen hadiyadda loo siiyey dhulka resev eria iyo dhulka dhulbaante ee hadda lasoo dejiyey oo ilaa iyo baashii aynu isla ogeyn oo dhubaanta marki uu jabaye darawiis jabtay a waa kii calidhuux marki uu wardheer yimid hahi idore ka cabaysay ee la waraabinayy dadku marka ay qaxaan ee qolo jabto ama abaaro ay dhacda waa laishex degi jiray waa kii ka gabye diidey <Sedit> <Sedit> hel idoore ina wardheer ka cabto calidhuxa low naxariiste marki uu gebayga tiriyo qamaan waa kii ka jawaabay idoor dir wayaa hadu aduu la soo bixiyo dinji habarmagaalaa hadduu dabacsana u siiyo eray baan uga jeedayaa horta yaalada-ah weylayaab dawyadaad xulia marka aad iidoor oo sikiir iyo kabiir aynu isla ognahay oo kuwa idinla jooga ee garxajiswangurmanayna ay lahaayeen oo gaashaame iyo heblaan kasoo baxayna ay idin lahaayeen aad leedihiin dhulbaantii habar jeclaann ayaan heshiisinana waxba kama jiro waxaad ku hadasheen waxaan jirin waxaad ceebayseen magacaad sheeganaysaan mana matashaan mana ku hadli kartaan afka absamen maslaxana laydinkama bahna laba abshin baa idin yaalla haddii nasabnima ay jirto ama dhalasha ay jirto haddii damiir uu jiro ama dadnima ay jirto waxay ahayd nimanka lagu soo duulay baa tihiin oo dhulbaanto iskuqoys baa tihiin idoonoo dhan baa isoo raacay iyo urur sabaalo oo dhane inaad dagaalka la gashaan way ahayd inaad iska aamustaan ceebihiinnana way ahayd intaa wixii ka dhahya madmaddeh asan lagu arkaa laakiin waxbaan ma yaa tahay adugu markaan maslaxada adugu aad gogol dhigaysa yaa tahay idoor oo sikirya kabir la yidhaahdo iyo urur samalaa dagaalka ku jira adugu yaa tahay horta markay dhulbahanta soo matiidin o isku qola ma tiidin ha nin walaalkii iihiiliyhooga labaday somahy gabayii eebbaaidinka booda mar dambana ha ka hadlina midiyaa marmarka aad ku hadasheenaa ku hadlina idinka intaasaan idin leeyahay maslaxala idinkama baana laba abshin baa meesha taaleeka ad yeelaysaan idinka idiintalea gum gunni baad qaadateene weligeen yaallahen dadka waan ka dambaynayaa ama iska seexda oo halkiina fadhiya adduunka markii la ysku rogmado meesha un idinku fadhiya landheeranahay la fadhiya waa qodob soo gurmada oo rag intaadiska dhigtaan tolkiruu imaaddo iidoor laabtuu garacda laabta intaad garaactaan hargaysiya berbere soo qabsada oo dekedaha soo qabsada oo iidoor waxa uu dhulbahanta la raadinaya isaga ku sameeya maxaa ceeb idinku ah iddoor dhulbahante inuu miidhiyaha la fadhiyaa annaga weeye iddoor daarood ma aha daarood buu sheegtay buu la fadhiyaa meelaha ilaan aqli kuma ogeyn anuguidoor dhalashadiisa iyo nasabnimadiisu haddii aad iddoor wanaaggiisa rabayso iddoor minka aadka aragta xabadkarka sio obtion kale maleh gabduu ku keeni wuu ku abaal marin wuu ku soo dhoweyn ala unaisteallaha ka raali noqde nalishocoa la yidhahdo yaa wuxuu arkay nima kabdaaro ho idor waagaawaa gabya xu idi haggaad ku aragteen rewarfamarkana la yidhahdo ama reer cabdillah kabdaaro degendee niman reda la yiday niman reealisufla yidhahd derislaahabryonista a soo gaaaan wuxuu yidhi idoor gobannimiisama rabtaa ha xabad kad ka sii w kaa cabsanhayo wuu kuuloogaya wuu ku soo dhawaynaya uu ku martiqaadahaya laakingobannimo alemajianaahabtnuuhaa gudbahawaxaa kale inta aan ogaadaya ka bixin oon war idinka siinayaa

baq buna soo saaray deganku waxaa la yidhi hal shasi oo ka gudbi kara oo gurman kara ama dagaal ka baxsa dgankageri ramacdayoiamaqofso gurmanamaararohoray baan anigu fikirka u aaminsanaa hrgeysa dadka degaanka in ay hargeysa ay maalina ka qadeyaan malina ay ka qadyaanaadwa alad horay baananigukr dhulka waa in la kala yeesho iidoorno dhulkiisa waa inuu joogo labadiisa magaalo ee sagaaradu xitaa inaa ku noolaan karin uu joogo ogaadeen iyo daaroodno dhulkiisa waa inuu joogo anuu fikirkaa horay baanu aaminsanaa laakiin hadallada laii sheegaya xadka waa xirhan yahay hal qof oo kasoo gurman karana ma jiro gudaha iidoorka ku jiro gudahay joogayaan dhowrkii boqolad sheeganaysayna horey idinku yimida akayada layimid allah idinku cafu a idoorow taana intaasaan ka hayaa xogta kale ean hayo horey baan idinku shegay waxaan idhi anagu dhaw weyn baan nahay wax anagu u dahaa akhir dagaalka waan geli doonnaa horayna waanu sheegay waana aaminsanahay o arrintan rijo weyn baan ka qaba inuu ogaado in dagaalkaas <muchas> soo galo oo iidoor lasoo <muchas> raro taana intaasaan kaga gudbahaya wa ii soo ay door kiibya meelaha la wareejinhayaan maqlahayey ragga garyaqaanka ama xaajada yaqaana ragga garyaqaankaah min aan xaajada aqoonin haddii ay gar isugu yimaadaan hadalkuu ka lumaa anaa argaryaqaana iyo smeli laakiin aqligayga yarta ah intii yarayda maskaxdayda ku jirtay waa iga luntay maxay iga luntay waxay iga luntay qofka adugu aada u jawaabayso waxaan waxaan been ahayn haddii uu ku hadlo oo been iyo khiyaali uun qofka uu ku hadlo waxaa kugu adkaanaysa hadalkaas sida ad uga jawaabto idon waxaan dhegaysta kilibya ay soo duubeen oo laleeyahay nin kasta mucaalad iyo muxaafid midkii soo baxaba toddobada sane ee soo socota muuse marka la doorto dagaalku waa inu socdo dhulbahanta waa inuu noqdo dhulka uu leeyahay dhul isaaq waa inuu noqdo dhulbahantana waa inay tagaan waxay lahaayeen nimankaasoo aan dhegaystay daarood isagii baa la haystaa oo jigjigana axmaara haysata keyana waxaa haysata saduudi soomaaliyana xasan sheekh baa haystaa caqliga io doorde caqligu maskaxda hadduuna ku jirin oo maskax una ka imanin ama caloosha uu ku jira caloosha waxa loogu taga de waa la garanaya qashin iyo raashin baa loogu tagaa caloosha inaad ka fikirta iyo caliga nad ka fikrtna makada inaad ka fikirtana waa kala duwan tahay dadka caqliga oo saaxiibka ah maskaxday ka fikiraan maskaxdu waa afar qaybood qayb baa xasuus qaabilsan oo documentary oo wixii lasoo maray kiibgaraysa qayb waxa iman doonay ka fikirtaa qaybaa markaajoogtaka talisahawluhu waa qaybsan yihin horay waxaan idiin idhi oon anugu <laughs> idiin sheegay iddoor wixii uu ku taamahayaa soddon iyo afar sano ouu daarood raadin hayay ee daarood ka hadlahayay ee daarood baa sidana daarood baa nallaaye uu lahaa muxuu ku soo dhammaaday arrintaasu maxay ku soo dhammaatay arrintaasu waxay ku soo dhammaatay ninka haddaad raagisa akhir waad heri soddon iyo afar sano lafay wateen soddon iyo afar sano lafay wateen lafaha ay wateenna dhulbahantaa lafihii ka daadiyey boqol sannooo kalena waan sugaynaa waa qoyskii harti ugu yaraa uguma yaree iyagaa ugu waran galsane waaqoys dhalash ahaan markii leeyahay waa qoys yaroo hoose dee ujeeddadaydu inay langaab yihiin maaha sosikiriyo kabiir macaaurursomaal intaad u yeedhateen wixiy aad akhriyayseen dhulbahanta kabaha dhabarka idinma saarin caqli haddii uu iddoor leeyahay oogarasho uu leeyahay idoor ood garasho leedahay soddon iyo afar sanne waxaad ururinaysay shan iyo toban daqiiqa magaalada laascaano lagaaga saaray iyadoon hubdiyaarsanayn iyadoon culaad loo diyaargaroobin iyadoon tikhnika la haysanin iyadoon daarood dhaqaalihiisu soo gaadhin iyadoon maalin dagaal la haysanin ma lagaa saaray maanta oo kun iyo shan boqol oo gaadi oo tekhnik ah oo dhulmaanto keli ah iyo ilaa saddex kun oo daarood ay ku soo wajahan yihiin laascaana inaad qabsan myaadumaleyn okay iddoodna taasaan kaga gudbi laakiin meeshan waxaay i yaalla maxa kalifayy door inuu heerkaa gaado inuu sidaa u fikiro daarood ba sababo darodo ada sababo labadan magaalo ee xunxunkehee berbere iyo hargeysa aaadiidhay darooddul daroodb ewel bad inaad ka dhigtan ddhay ma shegi ta nefa ninaweyiansonegel ninkaad weydiisanasoneoaweydist myaniaad weydianneegeelala weydiistaabayahaydmaamaadu han iyo labaatan milyan idinkoo a qoys hal milyan aan gaadin in uu idiin hanjabo oo maatidiina iyo caruurtiinna maalin walba laga keri layahay ingiriiska wuxuu ku maamaa xalka ugu dambeeya bani aadamka waa dagaalka burca maalinkii haddaad gaari lahaydeen lebigaa tamataga inta ingiriiska uu nagu wareejiyey baa saaka lagu wada hadli lahaa wayna dhici lahayd laakiin ma ka warqabtaa garashada iyo aqliga garaadada iyo cuqaasha dhulbaanta ay garteen ay dhaheen maatidaa aynaan dulminin idoorinuu yidhi waxay nooga joogsadeen waynaga baqayaan allah ayow ningoba baana hoog gunu rifaysaaya allah ayow garaadkaygu waa labada geesoode nimankaa salaadii u dhigay subacyadii diinta aau allhuma sali cala sayidina maxamedi waala alihi wa saxbii wasalim sala allaahu nabigai raggan saamax uga doonay nimankan sayid maxamed cabdillah xasan daraawishu markay jabtay yaa ragguhe de jabya ciidankii markuu burburay yaa raggii kala beqbermay sayidkii oo berri subax oo kale duulaankai ingiriiska suga haya yaa raggii ciidamada dagaal gelinayay yuu waayey markaasuu gabyey nimankan salaadii u dhigay subacyadii diinta a ahu nabigii raggan saamax uga doonay nimankaasa gootyada fardaha sii oranaye axmed f sawaabkaama helin sadadeed sullankoodla naar iyo guniya saruqy hy axibka iyoaa gu oyxa rag intay jabeen oo ciidankoodii jabay dee kala beeqbeeqma markii darawishu ay sii baaba'aysay baahy sad gabaygaasu teriyey waxaan idin leeyahay daaroodow maalin ka horreysay dagaalku bilowday baan hadalkaa idin idri welina waan taagnahay ninku hadduu gunyahay waa lalagunima darraa ninku hadduu gubyahayna waa lala gubanima deraraa langweka uu ninku garanhayo baa lagula hadlaa langeka uu garanhayo fahmayoluuqaddaufahmaya lagula hadlaa asmuxuu yahay languegka ninkaas uu garanayodo waxaa weeye landheeranimo in laysu sheegto oo wixii somalilan la odhan jiray iyada waa la raafayoo waa baaba'da e landheeranimo in laysu sheego o o wadnaha layska garaacoo nin walba wuxuu yahay uu ahaado oo dhulbaaanta markay maqlaan iyo darood ay idor riyada ku qarwaan wallahi ta idinka fursan mayso waad ka warwareegeysaan oo dulmi iyo waxbaa dhacaay iyo waxbaad ka wareegeysaan laakin xaqiiqda idinka fursan mayso waa waxa iman doonaan nin aan ka talininna waxa markaa jooga kama talinin muse bixi baa ka dambeeyey inkahin baa ka dambeeye iron kar dor wa dor hadday ka dambeyaaso waxa go-aya reerahoodii maaha barti joogaan maa loogu tago maadida de ryaaow ma awood idinka hortaaan ba jirta oo maanta dinka celmayaader carruurtiinu si ay u nabadgasho ilmihiinu dhaxal si uuu yeesho gabdhahadaarood si ay sharaf ugu <laughs> noolaadaan iyo ilmahooda taarih baa qormysa dhulbaanta idooroo dhan la dagaalamaya iyo urur somaal iyo daarood ba iska joogan war waxaasu walaqaadan karaa maaha waxaas wax la qaadan kara oo nin dambe lo qaadan kara ma aha dibeddana waynu ka buuxnaa oo maal waa ka buuxnaa daarood hadii la yidhaahdo gudahana waynu joognaa labaatan milyan oo doolar inaynu dibedda kale ah halmar ka diyaarino aynu awoodnaa oo aynu diyaarino toban kun oo gaada oo technika waynu awoodnaa daarood ahaan waxaan awoodnaa dhawrka kun ee ciidanka meesha ay keeneen laba boqoloo kun inaan duldhigno oo xaggaana hargeysa laga dhaqaaqo xaggana ilaa iyo ceergaabi ii laga dhaqaaqo iyo salinta maxaa keenay idorinu ina haweysto inagaa xun oo diirka ka xun innagaa xun oo diirka ka xun dhulbahanta intaa xabadu ku socotaa laba sano shan milyan oo gobolka buntland degan iyo labiiya toban milyan oo ogaadaya degan baa deris la ah oo dhulbaanta uuu dhaxeeyaa ceeb ka badan miyaad garanaysaan ma garanaya anugu war waxaan idin leeyahay dulmi gaysan maynaya halkan aan fadhiyaynaa ma aha weligay waxaana arag anugu weligay waxaana arag dhulbaanta mar walba oan hadla anugu eragaa waan ku daraa laba ciidan oo col ah oo isgarab fadhida laba ciidanoo colo oo iskarab fadhida oo ishor fadhida ma duuli kartaan inla ydinku soo duura moya anuu languwajka noocaa macnaha uu shaqeeyo ma garanni de ninku hadduu ku gaadahayo oo weligaaba inuu kugu soo duuro uu diyaaru yahay dee jaalisya badan baa jiroo lagaa hela hayaa de waa afcelin weeya saasu ha dhaqaaqina wiilasha inadahdaan waa afcelin labada ciidan ciidanka gudaha joogo wxaanidin leyahay anugu askarta macnaheedana waan aqaanaa madaxweynaha <coughs> ninka wadanka ka ah labada ciidan hadday isur fadhiyaan xitaa lagama amar qaato goob dagaal ba la dahaa ciidanka askariga dagaalgelinaya sargaalka dagaalgelinayagoaanka iskale inuudagaalawadaya inuojin inuu weeraryinun rarygoalehadd goobdaabaaau garaadadii baanayiijogiiyowmnimanka dhimanaya waa dinkanmngoooganawadinaad ismaqashaan waa sa dulmiga cuqaashu inayidinka qabato was laakiin da maalin walba in lagusoo adiga nin aad sor fadhidaan adiga uu kugu soo duulo adiga oo ka awood badanna aad jogto iyaduna waxa weye wa arrin kale anugu intaa waxba dhii maayo taana inta aan kaga gudbo maxa iisoo hahay aa iisoo ahay i hatiberiga hore waad gurmateen haa dhaqaalo waad bixiseen haa ciidanna waad geyseen naf ya maalba waad geyseen waa sax laakiin kuma fila kuma fila markay ugu yartaai harti waxaa laga suuahayaa iyo butland waxaa laga suuahayaa shan kun oo ciidana iyo markay ugu yartahai ilaa kun gaadi oo tekhnika kuma fila rieee basoo mesha ad leedihiinna qoys batiin daaroda oo meesha deganoo harti a waxa aad haysataan o dhan intaad isku awaxaysaan kun gaadi oiyo dhowr kun oo ciidana hal marnoosu dhaaajiya idinkana taasa idin farahaya haddii ay jiraan cid soo qabsanaysa waan soo qabanaya oo hadlaysa daaroodka kale uma malaynaya inanimankii la odhan jirayiyo daryo u absanayaane daaroodka cid qabsanaysa haddii ay jirto soo absada